iyadoo inta badan Soomaaliland laf dhabar u yihiin xoolaha nool ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurta ee Soomaaliland waxa ay soo bandhigeen suuqyo cusub oo xoolaha Soomaaliland loo dhoofin karo ee dhaqaalaha waxa laga eegaa wax soo saarka dadku leeyahay iyo sida uu dadka ku nool dalka u gaaro dhaqaalaha ku saleysan yahay innaga mar deena warshado lahayn oo ayna waxba samaynin wuxuu ku salaysan yahay beeraha xoolaha nool kalluunka iyo macdanta beeruhu waxa u qaybsamaan beer roobaad iyo beer biyood waxaa loo baahan yahay si cunto dadka loogu saaro in beer roobaadka waqtiga waqti roobaadka laga hawlgalo oo loo diyaar garoobo oo laga shaqeeyo meeraha waraabka ah waxaa loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa biyaha kan ku durduraya ee ku ugulaya badaha oo si dhaama loogu samayn lahaa wax loogu beerto in falwada qabtaa weyaan xoolaha xooluhu waxay u baahan yihiin biyo waxay u baahan yihiin daaq biyihi waa gabso dadka waa aan hayba daaqna mulki ay daaq lahaayeen waa la wada ootay ama waa la jaray waxaa loo baahan yahay wasaaraha khusayso inay ka hawlgalaan waxaa kaloo loo baahan yahay in suuq loo doono xoolaha ka duwan kan imaka aynu haysano waayo cunaqabtay baa marna laynagey marna lan sida qasalada marna loo furayaa marnana waxnaya wadana badan xoolahan u baahan baa jira oo islaama sida maleysiya oo kaleto way wasaarada kusoolay wasaarada maxaa qolada tan leeyahay ee Chamber of Commerce ruuta ganacsiga iyo wasaarada ganacsiga iyo wasaarada xoolaha nool ay iska kaashadaan sidii suuq loogu heli lahaa kalluunku kalluunku waxa weeyaan khayrka ugu badan ee dalkeena waayo bad badan bay bad weyn bay leenahay oo la ciyaar ciyaaraysa kalluun kala gidisan oo qaarkood adduunyada inta kale aan laga helin laakiin wuxuu baahan yahay in dadka loo tababaraa weliba dhallinyaradan leeahay ha loo tababaro oo ha la siiyo qalab ha la siiyo qalabka ku warsan lahaayeen kalluunka iyo kii qaboojinta ahaa ee lagu kaydin lahaa isla markaana ha laga hawlgalo sidii Itoobiya loo geyn lahaa macnatu hawl badan bay noga baahan tahay waan ku dul soconnaa laakiin lama soo bixi karo awooddii ma gaarsina waxaa loo baahan yahay iyadana wasaaradda khusaysan inay ka hawlgasho waxaa ka uqdalaya taasi dadka maalgameenka ah ee dibadda wax ka soo waaridaya inay hantidooda gashadaan warshadaha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha nool iyo macdanta sida macdanta tan xusoo kareto dawl ka maarmi karaa taana gaasa dibadda bay keenin waxaa inta raacinaya dhaqaaleena inta uu badan wax laga soo gashaa lacagta dibadda laga soo duro oo yar gabaabsiya lacagtaas oo transfer ugu naaqta Itoobiya u tagta sida qaadkaasi looga hawlgelin lahaa aafada qaran ee wax looga qaban lahaa ayna caayreysay ee dadkeenii maskaxda ka dishay ee qoyskeenii burbursay iyo waa loo baahan yahay wax laga qabto waxaan ku soo gabagabeynayaa aan hoos eegno dhulkeenu siisano aan iska dayno inaynu dibadda ka fikirno in dhaqaal loo doonto waynu ku filan karnaa haddii aynu shaqaysano inu gudaheena oo aynu duufka dibadda la keenayo gudaheena ka beerno wasalaamu calaykum waraxmatullahi saab shafeec maxamed star tv hargeysa.